أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soo dhawaada dhammaantiin meel walba caalamka ka joogtaan waa mar kale iyo glasskeenii proposal training kii aan qaadanayna iyo reportyada sida loo diyaariyo xalaqadii saddexaad insha Allah markii noogu hordanbeysay waxaan joognay waxaan dhahnay si aan proposalka iyo habka loo qoro iyo intaydan yani intaanan bilaabin waxaa wanaagsan inaan horta wax badan ka naqaano mashaariicda iyo projectska sida ay yihiin taas oo hadhowda qayb weyn ka qaadan doonto quality-ga iyo tayada waxa aan qorayno marka waxaan overview ka sameynayna projectiga iyo project management wuxuu yahay marka waxaan maraynay anagu ka soo sheekeen definitionka iyo muxuu ahaa qaybaha uu kala baxo projectiga maanta waxaan maraynaa project management cycle cycle kan wuxuu sharaxi doonaa project managementiga marka project management si cycle ahaana loo sharaxi yani karaa iyadoo phase walbana uu ku gudbinayo mid kale tusaale ahaan ugu horreyntii markaan sameynayno mashruuc ama mashruuc ama maamuleyno yani wax walba waxa ugu horeeya ko identification to identify waxa aan sameynayno kulley waa arki doonaa identification iyadoo balbalaaran kadib design aan ku xigo wixii horta inaan ogaano ko identification yani problemki inaan hoosta ka xariiqno maxaa jiro maxay tahay arrinta aan qabanayno kadib waa maxay cidda ay saameynayso yani see u saameynaya designki inaan galno kadib see waxaan xal looga heli karaa iyo qaabkii waxaan loo fulin lahaa implementation during the implementation ama fulintii implementation waa fulintii waxaa imaan doona laba qayb oo muhiim ah oo ah monitoring iyo reviewing inaan wixii ku sameyno inaan dabagalno oo muraajaca ku sameyno ugu dambeyntii kadib waxaa imaan doona evaluation in hawshii aan qabana la qiimeeyo marka mid walba waxa uu yahay iyo macluumaadkiisoo faahfaahsan waa kuwan anu galno identification aan ka bilaabno identification marka hore yani waxay tahay to identify what a project will focus on to identify what a project will focus on mashruuca waxa uu focuska saari doono inaan horta marka koowaad cadeyno waxaan u baahannahay inaan daah-rogno yaa ka faa'iidi doono maxay yihiin cidda ka faa'iidaysana muxuu ahaa ishaga baahidooda waxaa jirta waxa la yidhahda a needs assessment kelimadan farta boldiga laga dhigay macno weyn ku fadhisaa horta si yani aad yani ishaga focus ku saartid waxa problemka jiro iyo saadaha ugu rogtid waxaa mari doonaa haddii ilaahay wax la yidhahda needs assessment wax kale maaha يعني باهيها جرو إنا قيمة سا مثلا دبعتها جرت بروبلم كجرو إنا قيمة سا أنت لقوا قاعد نيرس أسسمنت مثلا هي أذا عالمي وكلا وحي شيئان بروبلم كاسامل هبل كجرو وحاجر ريسيجوي لصوصار بروبلم كاساجر يعني تلماما كواس حكاية سعيدة يعني إن عاد ده كررت بروبلم كتاجن needs assessment إنا قيمة سد باهية تاجن وحكسين دونتا يعني will give an overview of community problems yes bulshadaas dhibaatada ay qabto ay ka siin doonta overview waxa kale oo ku xiga capacity assessment wax la yiraahdo capacity assessment wax kale maaha iyadana waxay naga caawin doontaa inaan cadeyno problem kee ayuu projectigan asaga yani soo bandhigi doona oo raba inuu xalliyo capacity assessment iyo bulshada awoodda leedahay in hawshaas yani projectiga ay qayb intee lag ay ka qaadan doonaan marka ayagoo faahfaahsan oo arki doonaa laakiin identification so far ilaa hadda intaas ayaan macluumaadkiisa ka sheegi karnaa yani in to identify sida magacaaba ka muuqato inaan cadeyno projectiga waxa uu focus saaro waxaa ku xigo cycle-ka qaybta labaad wuxuu noo gudbinaa waxa design wax kale maaha once it is decided to go ahead with the project markaan go'aan ka gaarno inaan hore ugu sii socono projectiga waxaan bilaabi karnaa inaan ka fikirno details ku saabsan inshaga projectiga yani arrinta ayadaa waxay keeni doontaa in la sii sameeyo further research into the people affected by a problem yani dadka uu saameeyay problemkan iyo how they are affected by it iyo sida waxay u saameeyeen yani inaan research ku sii sameeyno waxaan u baahnaan doonaa marka inaan ayada maanka aan ku hayno tixgelino riskiga oo yani ishaga soo waajihi kara projectiga iyo sida aan u cabiri doono projectiga performancegiisa performance yes projectiga performance yani مثلا projectigan heer intee lag ay wax qabadkiisa sida aan u cabir lahayn designka markaan joogno ayaan sameynaa sidoo kale project design waxay ka kooban tahay intaan la isku dhahay stakeholder analysis ay sameeyaan dadka stakeholders oo ah عدي stakeholder wuxuu dhan la isku wada dadka faa'iideysanaya mashruuca dadka qabanaya كل
cid walba ka qayb qaadata mashruucaas waxaa waye stakeholder teeda kale risk analysiskii iyo action planning intaas ayaa waxay isku noqonayaan design in wixii yani tilaabta xigtay la qaadi lahaa waye designka in hore loo sii socdo hore loo sii baaro identification waxaan kusoo sameynay kadib waxaa ku xiga face ku xiga waxaa implementation yes go-aan agaarta problem aragtay problemkii waxaa u dejisay design kadib haddana waxaa sameynaya implementation waa in wixii la howlgeliyaa يعني to be implemented during the implementation of the project marka projectiga isaga aan ka dhigayno wax real ah oo aan howlgelino waxaa muhiima inaan sameyno monitor and review to the progress of the project يعني habka u socdo in aan monitoring ku sameyno dabagal iyo review aan ku sameyno projectiga isaga iyo any outside changes that affect it iyo wax walba oo ii sheegay outside changes hadday jiraan oo saameyn doono مثلا and the project plan should be adjusted where necessary plankii hore aan soo sameynana dib waa loo habeyn karaa marka ay laga maarmaan noqoto implementation phase ka markaan joogno waxaa muhiim ah waxyaabo ayaa muhiim ah oo tilaabooyinka soo socda inaan qaadno ko implementation ka fulintii aan joognaa hawshaan rabnaa inaan qabanno waa identify gareynay design u sameeyna yani waa ogaana problemka sii baarna waxba noo soo baxay waxa rabnaa inaan markaan fulino ko waxyaaba laga maarmaanka marka fulinta la joogo waxa kamid ah ko update the stakeholder analysis yani stakeholder analysis koodii iyo waxyaabihii ii sheegay dadka stakeholderska macluumaadkoodii update adin naftirkaas update garee ayagana update garee oo hawshii maxaa iska bedelay dadkii heshiiska la wada galay iyo muxuu ahaa stakeholder waxaa ku tilmaamay dadkii hawsha fulinaya oo mashruuca waday iyo dadkii xitaa ka faa'iidayaashii oo ka faa'iidaystayaashii oo deegaanka dadka deganaa tusaale ahaan stakeholders marka to check that there are no new stakeholders inaysan jirin stakeholders cusub oo noqon kara oo saameyn ku lahaan kara projectiga inuu guuleysto ama lagu soo martiqaaday inay ka qayb qaataan horta iska hubi intaan loo sheegelin stakeholder ma jira mase marka waxaa kaloo teeda kale sidoo kale xaaladaha oo stakeholderska ii sheegay markii ugu horreysay oo aan mashruuca bilaabeynay inay wax iska bedeleen in kale yani circumstances of the stakeholders xaaladahooda identified at the beginning of the project may change way isbedeli karaan for example some might have been pushed further into poverty and we might want to include them as a primary beneficiaries dad laga yaabaa in ay dhibaato kale sii wajahda anagoo marka hore isleeyahay waxay noqon doonaan primary beneficiaries halka secondary stakeholders may change their viewpoint waxaa laga yaabaa dadkii ka faa'iidaysan lahaa qaar secondary stakeholders in ay yani ii sheegay bedelaanbo viewpointigooda ay noqdaan threat khatar ay ku noqdaan to the project kow qodobkaas kaas oo ahaa qodobka labaad waxaa kaloo noo xigi doono reassess risks to the project dib u qiimeey waxyaabaha soo waajihi doona projectiga monitor and review the progress that project is making towards its objectives inaan monitor gareyno isla markaasna aan muraajaceyno progresska horumarka uu sameeyey mashruucan asaga ah iyo inuu gaaray objectiveskiisii iyo in kale teeda kale casharadii aan ka barana monitoring iyo reviewingkii inaan kula noqono project designkii inaan kula noqono oo wixii yani مثلا haddii wax isbedelayaan iyo haddii kalaba inaan designkii aan kula noqono مثلا waxaan wax ka baranay monitoring iyo reviewing waxaa ogaana waxyaabaha qaar bulshadaas oo qabanayno in aysan waxyaabihii loo baahnaa inaysan ahayn ama aaraa kale oo bulshada kasoo dhex baxday ama shaqadii ka timid inaan designkeen mar walba kula noqon okay go back to the log frame and make adjustment or improvements where appropriate log frame-ki ku noqo log frame-ki insha Allah waa arki doonaa markaan barboos doonaa yani hawsha hol maalmeedkii balaankii qorshihii loo dejiyay iyo bilihii loogu talagalay in howlahan ay ku dhamaadaan sidoodii ma yihiin mase waxbaa iska bedelay marka dadka inta badan ii sheeg waxay isku qaldaan evaluation iyo monitoring iyo waxa ay yihiin so evaluation waxaa lahaa should be carried out at or after project completion waxaa la qaban doonaa ii sheegay evaluationka kalimaadkan oo prepositions si fiican ugu fiirsada at iyo after yani waa marka uu dhamaanayo mashruuca iyo markuu dhamaado kadib waa la qabtaa evaluation sidoo kale waxaa la qabtaa should be carried a few months or years after the project has finished in order to assess its long-term impact and sustainability يعني سنة كدب يبلغ كدبنا
waa la qaban karaa evaluationka si loo qiimeeyo sustainability mashruucan inuu sii socdo in kale marka waxaan kala saari doonaa haddii la yiraahdo evaluation iyo monitoring hadda evaluation aragna marka waxa dhamaaday kadib inuu yahay monitoringna waa marka hawsha socoto gudaheed xalaqada soo socota ayagana ku kala arki doonaa insha allah xalaqadan ama qaybtan intaas ay noogu ekaato aad u mahadsantiin thank you so much